السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي كحنا يوتيوب جانل كان افتنا فشي الوائد نسلاني ميلك استيدوني دعليدك جوكتان وحايد لنا قعمة فريني تافيك سودة وادا فالله يوتيوب جانل كاتاكو عصبتاي وحلقة عدساني أساسكرابينا نو سارتيد خورا هدا نولي جوكتان لاغي شاركي كومنتيك نغسو ديس hadii wa walaashiina markale in ku soo laabtay maanta waa kan waa in soo banaan bixiyay maanta wax banaankan loogu soo baxay saxaabta wax yar ma ko dhahad iftino banaanka u soo baxday hadana kaliyeed maqiiqan garbaheeda ay ka maqan yihiin yaa meega maqna laakiin waxay ka maqan yihiin kaamirada horteeda kaliye ka maqan yihiin laakiin way la joogan asxaabta hada soo dhawaada maalmahaaneeyta waxaan ku dhaafay fiidiyooda waa isdaba joog mistraadin waa isdaba joog saani si ka fiicanna in kugu soo gelinaa rajayn doona insha Allah hada idinkana waa kan aan kan waa idin dadaalaynaa idinkana noo dadaalo sharta iyo subscribe-ka iyo kulli commentiga iyo like iyo waxba yaa la baqilnaa idinba waxa la waxaysiin banaanka la soo dhigo waa faanteen moho asxaabta hada maalmahaaneeyta waa idinkana waa isku soo laabana insha Allah markastana waxa rajayn doonaa in aan fiidiyo cusub dhacin kaga soo siin doono banaanka maalmaha waa badbaadano ay amistraadeen banaanka maalmaanka shidan tahay afarti darbi waa leen ka soo bixiyay banaanka leen keenay maanta iftiin maxay idin haysa asxaabey maanta waxa idin hayaa wareysi xiiso leh oo maxay idin dhahay kala arage oo xasaasiya noqon doonta qofkii ugu horeeyay oo wareysato waa baan deesanahan qofkii ugu horeeyay oo wareysata ayaa noqon doona insha Allah taala qof kasta waxa uu maleeynaa inay wareysigaas dhagtu soo taagis maxaa wareysigaas efti chegos man ee hadana banaanka soo aadi ana ka daba geyn doone iska suug adiga yaa ha dararin ha ka hor dhicin insha Allah taala waan kaga dhici doona qoftan wareysan doono iyo arrimahan weydiin doona insha Allah waxa qof dad badan ay calooshooda ka guuxaysay yaa ii soo weydiiyo galabtaana ku weydiin doona intii su'aal aad qabtid oo dhan yaa anigana waa kula qaba ana ku weydiin doona ku dhameysana ha ka xogo oran doonta insha Allah taala dhameysa fiidiyooga qof kale ma ahan asxaabey qofkan wici doono oo wareysan doono weeno waa fiicnaad in aan leef u wareysano oo la kulano laakiin waqtiga iyo mashquul jira awgooda waxa isku heli weynay fursad score fariisana oo fiidiyoyin kaga soo duubno oo wareysi leef la sameeyno laakiin waxaan isku taxalujineynaa hadoo Ilaahay noo suurta galiyo insha Allah taala in aan ku wici doono call meeshaasna aan ka wareysan doono insha Allah taala waa wala joognaa hal wadan hadana ayadoo hal wadan la wala joogo isku meel la wala deganeen hadana ayadoo hadii xataa isku meel la wala degan yahay ay soo suurta galeynin in la is arko in badan aniga igu ma aad arkinina anigana ayadana jeneralkeed igu ma arkin anigana keeg ku ma arkinina intaasna ma ahan aqoon darey inay noo geystay laakiin waxa waaye mashquul jira aw gisa waa ogti qaftaaneed oo iska asxaabul ciyaal maal dhi jiraa guriga lagama baxo laakiin insha Allah haddii kadib waa in soo sameyn doonaa vlogyo dadka caanka wareysiyo fanaaniinta wariyasha youtuberada waa idin dhaqaajinahay in dhahay idinka hasugu weynina mar dhulugta idin furayaan ma fahminno waa soo daba hayaan insha Allah fiidiyooyada wareysiga haddii leef ahaan lahaayeen haddii call ahaan lahaayeen intaba dabada isku soo jiraan waa wadeena insha Allah asxaabey horta meeshaan ay too oga hambalyeenayna markii hore waxaan leenaa walaashay qaalilada qofka idin sheegay idin qarqarnaay waa qaaliladan fanaanadeena maxaa la dhahay majaajilisteena youtuberadeena kulli way noo tahay anaka waxaan leenaa meeshaan horta markii ugu horeeyso hambalyo aan ku leenahay soo dhawow janalku waa janalkaagi waa lagugu soo dhaweynayaa waa janalka walaasha meel dheer ma ka tiidiyaa minanka minankaaga leh ma dhihi jiro minanka minankaagi waaye waa lagu hambalyeenaa insha Allah inkastoo aan anaga hore ugu soo hambalyeenin laakiin maski maaha in aan taa youtube soo fadhiisto aan dhaho waxa u hambalyeenaa walaashayda qaaliladan saan walaalkayga raaga cabdiib laakiin hambalyadu dhinacyo badan oo la isaga hambalyeeyaa jirtaa ani social media uguma hambalyeen laakiin waa u hambalyeeyay haddana hortiina ayaa ugu hambalyeena waxaan leeyahay hambalyo kuni koojar oo ku faraxsanaa adiga walaalkayga guurkiina waxaan sugnaana waa aqalgalkiina marabtiina xilliga ay qaaladan aqalgalaysina ogaatiin yaa bas ayada leena ku ogaadinaa aan mi sheegaa waa ogi in mi sheegaa hor dhac ma haya ayadan ka maqli doona ayadan wici doona insha Allah taala aan la wadaagi doona dadka maxay leeyeen iftin maxaa ugu tagay islaaq waa idin sheegay inaan u tagi karin ay tahay mashquul jira awgisa hadii ay noo suurto gasho inaan fiidiyoga ku helno oo ku dhex wareysano
إن شاء الله ووريسن دونا تيد البعضات بدنا بحيدها قال هذا الميركا جي محا رقيص ما تاي أدر راجع الباور ما قدنوسا وحياواس جواب تيد وحرجه دونا إن كشن أو جنرال كذي أتكسر دعوته ويكسر في العلسي والله هذا وجه مع ذي مركز سلدة هاي أو ضد كم لبعض غفاد مركز ورسدان إصدقان إلى هم شن بقول كي من شن دولار سكون ورسدان أيها خيار لي جوسكو أيها لي إن هذا رح يشيد معه لب قوس إسلام أو لا دسواي وحاق كلية أو كوجو أجيب إن هذا إذا هم بالي أو كفرح لي أو كلية وحي كلو تبرت على دعاء أدوغو درتيد لكن ماها إناد نولوشو دوغوسي سي لحقشيد سايدا أغو حمادة دوتك نولوشو دوغوسي لحقالين أيضاني جوابتو دوصاصي سي وواوعينا إن شاء الله غالي لغن فيديو غان أغو بغن دوتي وحالوشين كوغوي حاسا وريم كوغوشي غو نحالة ده هاي حاجة كدبنا هاد بناك إفتنسا وغصوا بحالي وآيان كودا ريبادي بنا لوسو بحي محاكسوغي بناك لدي وحان كودا كاميرا دي مكروفن كيلير كي غرب كي سارين